سحل كسا اوه قامي اوه قامي سراد له وحل ايو كس حل كس وبوك اقونت بوغن وحو كهالله يا وح كستو وانسليه هاي بلوشيه صومالي ده هاوي كغلدين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا والنبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم رنتي ودنا سنتهين وحن شعر الله هنا دور إليك إلى هذا بوجن حلكس وخري عبد الكريم عثمان شامع رنتي بوجن أو صاد وكسنتين ببوق عصوب دوان صباحية بوجن وان أخري runtii waa buug aad u fiican aadna wax badan looga faa'iideysanay oo ku saabsan aqoonta hoggaaminta Cabdikariin qoraaga buugana runtii maaha markii ugu horeysay intaan buugan xilkas aan ku arko hore ayaan uga qayb galay tababaro u bixiyay oo ay ka mid ahayn intelligent leadership waxa la yaqaan waa kulli waa khabiir aad ugu xeel dheer hoggaaminta iyo leadershipka inuu wax badan ka qoro wax badanna uu tababaro ka bixiyo waxyaabaha runtii aad ka soo jeetay aan hore ugu arkay bilowgii koobaad in Cabdikariin waxa weeye sheekooyinkeeni aan sheekada Soomaalida runtii iyo leadershipka inuu aad isugu dabaqay oo sheekooyinki libaax laga sheekeyn jiray libaax sida uu hoggaamiyay marka lead like a lion story la daayo qoray markii ugu horeysay aan arkay institution weyn oo runtii Bertech la daa oo caalami ah ayuu la shaqeynayay marka tababaru anaga nisiiyay leadershipka ku saabsan particularly intelligent leadership ko xalay raado haddana dib buugan oo af Soomaali ah ayuu inoo soo saaray xilkas oo isaguna ah buug runtii wax badan ka taraya dadka u heelan in barashada cilmiga hoggaaminta in aad iyo aad aan ugu mahadnaqay runtii waana aqoonyahanka aynu baahanahay mid ka mid ah in luqadeena hooyo af Soomaaliga ay ku qoran cilmiga marka hore ku qoran afafka kale ee qalaad in aad iyo aad aan ugu mahadsantihiin dadka xiiseynaya buugan runtii waxa la buug aad wanaagsan qoraaga noo fiilkan aqoon dheer runtii u leh adiga doon haysantii